kulankan cashada ay goobjoogka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake afhayeenka baarlamaanka maxamed sheekh cusmaan jawaare madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya shariif xasan sheekh aadan axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland iyo cabdikariin xuseen guuleed madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxdu ayaa iska wareystay xaaladda guud ee dalka uu marayo iyo guulaha dowladda dhexe ee dalku ay ka gaartay hannaanka horumarneed ee dubudhiska iyo hay-adaha dowliga ah nabadda ka jirta caasimadda iyo guud ahaan dalka isla markaana looga ciribtirayo dalkeenna oo dhan kooxda argagixisada al-shabaab oo dhibaato xooggan ku hayso sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagana ka warbixiyey xaaladda ka jirta deegaanadu ay matalaan iyagoona aada ula dhacay horumarka wanaagsan ee guud ahaan waddanka ka jira iyadoona si weyn ugu faraxsan yihiin in xilli habeen ay kulan casha madaxda qaranka ay ku wada qaataan xeebta liido ee magaalada muqdisho taasi oo dareen wanaagsan ku abuurtay madaxda maamul goboleedyada iyo isbeddelka wanaagsan ee ka socda muqdisho iyo dalka oo dhan mas-uuliyiinta qaranka ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay horumarka dalka in ay sii xoojiyaan ayna dib u laaban soomaaliya sidii burburkii iyo dhibaatadii dib loogu noqon waxayna si weyn u qireen ammaanka wanaagsan ee ka jira muqdisho iyo gobollada dalkeenna soomaaliya isla markaana dadkii ku sugnaa xeebta liido kula damaashaaday neecawda ka jirta madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ayaa ku howlan geedi socodka sanadka 2016 iyo hannaanka doorasho ee dhacayso sida loo wajihi lahaa waxaana hubantay in dalka iyo dadka soomaaliyeed in mustaqbal wanaagsan ay heystaan una ifayo horumarkan ka ballaaran taasoo ay kaalinteedu ay door muuqda ka qaateen shacabka soomaaliyeed iyo madaxdeenna cabdirashiid nuur ibraahim telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.